كوميشنكا دورشوينكا سومالي لان ايا مغالا دهار جيسا وحي جارسيين قلب كي لغو جلي لها دورشا ده سومالي لان دبا ياقادة سند كان وريهن مغالا دهار جيسا فايسال محمد آدر فيفا يا وركان كسود بري هار جيسا ايدو كلي حليقان كارسانتي مده قوبان حليقلو قوندين شعبيقا سومالي لان ادريران قوبها عد بحينتا دورشا ده سيو سو دورتان مدحوينها عصوبيشان تسانا يفو دينيقو سواي لغو هبسان دونا وقامين تتلا ده دالكا ay waxa wali gudaha hargeysa ku soo qulqulaya qalab tiro badan oo xubnaha komishanka ugu talagaleen inay noqdaan kuwa doorashada lagu galayo waxna saaka cabareeyti hore garoonka diyaaradda ciigaal ka soo degay qalab tiro badan oo isugu jira waraaqo iyo sidoo kale khadadkii doorashada lagu galay kuwaas oo noqonay kuwa ugu dambeeyay komishanka uu qoondeey in doorashada lagu galo waxna halka goobta ku waa kana soo galbiyay qalabka xubna kamid ah komishanka doorashooyinka sidoo kale asxaabta siyaasadda iyagu dhankooda doorashada ku loolami doona waxna warfidiyanka wada jir ula hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka intira abdullahi iman warsame afayinka komishanka zeed ali muse iyo sidoo kale xubnaha asxaabta siyaasadda oo ay kala hoggaaminayeen ku xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga cadaaladda ee dareelka oo ciid abdinaasir yuusuf qada ismaan afkaab masuulka komishanka doorashooyinka u qaabilsan xisbiga mucaaradka wadani xasan gaafaadi afayinka xisbiga muxaafidka kulmiye ummada soomaaliland inay u diyaar garoobaan inay u dareeraan doorasho xor ah oo xalaal ah oo hal qof iyo hal cod ah ilaahayna in la garab galo amniga la ilaaliyo nabadgelyada la ilaashado loo dareero iyadoo gumcaha la haysto haduu ilaahay yidhaahdo 13ka November ayaynu u dareeri doonaa doorashada haduu ilaahay yidhaahdo maalin isniina qalabka shalay oo ahayd maalin sabtiya 7 bishii October waxa kaloo yimi laba diyaaradooda waaweyn oo qalab siday xalay ilaa 12kii habeenimo ayaanu ka dejinay alaabtaasuna way noo hoyatay diyaaradda yaree halkaa taagan iyaduna haddaanu ka dejinaynaa dee sidaas iyo alaabtii oo inoo soo dhammaatay maadaama ay qoladii sameynaysay ku qaadatay qandaraasku ay shaqaale fara badan iyo qalab badan oo casri ah haysteen waxaa noo suurto gashay annaguna in aanu subaxii ilaa habeenkii aanu shaqeyno iyaguna ay nala shaqeeyaan oo nala dadaaleen si aanu qalabkaasi aanu hore ugu keenno marka taasi waa alxamdulillaahi rabbil caalamiin qalabkii waa keenay saaka inoo soo degay annaguna waanu la soconnay mar dambe doorashadaasi wax midmada oo dambe oo dib u dhigi kara aanay jirin ee loo diyaar garoobo insha allah billaahi kariim sida ragga hore sheegay waxaan ka baryaya ilaahay inuu kii dalkan iyo ummadan dee hoggaamin lahaa xaqa ku hoggaamin lahaa muxuu ahaa dalka shacabka u nixi lahaa inuu u dooro nahay kuna kalsoonnahay komishanka inuu hawshiisii uu sidii ugu wanaagsanayd uu u wado una fuliyey waxaanu kalsooni ku qabnaa inay doorashadana sidaasi la mid ah ay u fulin doonaan insha allahu tacaala aan kolliba dadku waxaan soo gaadhnay halkii ugu dambeysay xilligii doorashada lagu soo dhawaaday ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo oo inoo suurto geliyo oo uu inoo hawl yareeyo shacbigana waxaanu leenahay oo u sheegaynaa reer somaliland in ay gaadhay xilligii diyaargarowgu soo dhammaaday waxaa ugu dambeeya loo dareerayaana insha allahu ay tahay bil kadib aan ay tahay doorashadii faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga somali cable magaalada hargeysa